wariyaha cabdimaalik sheekh muuse cooldoon ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay kadib markii muddo xasanna ku siman ku xidhnaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala somaliland wariyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxaa hadalay si ka mid ahaa waxaa halkan deela jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyadeedii helay maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1444 hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6 2020 anigoo la xiray magaalada Burco laga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17 bisha 4 2019 maanta xor baan ahay ilaahay baan u mahadnaqayaa laka alxamdu yaa rabbu xataa tarda walaka alxamdu idaa radayt walaka alxamdu bacda rida ilaahay baan u mahadnaqayaa mahadnaqaana soo koobi kara waxaan idiin sheegayaa haddaad isweydiinaysaan qaabkan ku soo baxay waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda ma magacaabi karayo waa badan yihiin aada bay u badan yihiin si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yacni waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan cirro oo runtii ku dadaalay inaan xorriyadeedii helo waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga ucid injineer faysal cali waraabe oo isaguna siideyntadan ugu dambeysay ka qayb qaatay sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha somaliland muuse bixi cabdi aqbalaada uu ka aqbalay inaan xorriyadeedii helo waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyadeeda helo oo ka xumaa inaan xidhnaado oo ducaynayay oo ku taamayay oo rajaynayay mar un inaan xorriyadeeda helo waxa jira dad iyo aan la garanayn oo dacalada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon oo khayri weynii rajaynayay oo garab istaag weynii muujiyay intan gudaha ku jiro ilaahay baa kuwa og ilaahay baa kuwa og waxaan mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay kuwa wadaniga hay-adda xuquuqda kuwa wadaniga sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo qaranka iyadana waan mahad celinayaa waxaan si gaar ugu mahad celinayaa oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International munadamat alcafwa adawliya iyadana waan mahad celinayaa hay-adda Human Rights Watch iyadana waan mahad celinayaa baarlamaanka midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan mahad celinayaa jeel baan ka soo baxay waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen waxaa jira dad iyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa ee markasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey ee arrimahayga markasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey ma ilaawi doono waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya ma doonayo maanta inaan hebel idhaahdo haddaan hebel ku bilaabo hebeladu way badnaanayaan maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd anigu maan xidhnayn hooyaday baa xidhnayd waxa weeye burcay ka imanaysay halkan ay igu imanaysay waxa weeye garabkayga ahayd ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum allahu khayr maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal argoosiya ama hadal maaga ka odhan maaya waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yacni marxalada aynu ku jirno iyo xaalada aynu marayno waa marxalad muxuu ahaayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay waxa weeye shaydaan ayuunbaana dhex galay wax kale ma jiraan waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno xaggii dambe waynu ka nimi bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno innagoo istoosinayna innagoo isla talinayna innagoo aan aamusayn laakiin waxa weeye wixii hore way tageen waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahay aynu halkaa ku soo koobno maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv Hargeysa.